sabtida ayaan rajaynayaa oo 25-ka bisha ah in maxkamadda la horkeeno maxaabiistaas. Maxkamadda gobolka Murado Jeex ee Hargeysa ayaa saaka waxaa loo ballansanaa in la horkeeno 14 shaqs oo isugu jira siyaasiyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka iyo wariyaal lagu soo xidhay dhacdadii ka dhacday bartamaha magaalada Hargeysa ee mudaharaadka ay ku soo bandhigayeen. Mid ka mid ah lixda qareen ee u doodi doona 14-kaasi mas-uul maanta maxkamadda gobolka Murado Jeex waxay ka baaqsadeen dadkaasi in la horkeeno, bal sababaha keenay dib u dhaca ayaanu qareenka wax ka weydiin doonaa. Ku soo dhow telefishinka CBA. Waa run oo runtii maanta ayay ahayd ballantu in maxaabiistaas la keeno maxkamadda si ay noqotayba runtii guddoomiyaha maxkamadda gobolka markii aanu arrintaa kala xidhiidhnay runtii arrin dee macquula ayuu noo sheegay oo ah markii uu maalintii hore la keenay in markii uu qorayay toddobaadka rumaanka ee dambe in uu maalin runtii ay 16-23 uu ka dhigay oo dabeed halka ay booliisku ka yidhaahdeen maanta waxa maalintii ugu dambeysay saasuu runtii guddoomiyuhu noo sheegay. Saasaana baaqashadu runtii maanta ay ku timi asalka markaad baaqashadu ruahaantii saasay ahayd. Waxaan rajaynaynaa wiiga dambe in ay la keeno maxaabiista maxkamadda gobolka. Maalintee ayay noqonaysaa garyaqan? Maanta waxaan u malaynayaa inay 23 tahay, berrina waa Jimce, waa 24. Sabtida ayaan rajaynayaa oo 25-ka bisha ah in maxkamadda la horkeeno maxaabiistaas.